بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيد ونعكسن سداد لو دسعتان وحسقون ميت بندق أبوغا درارا نصامري سويال كي يسوغان تي اسنم كون سغال بغل كوبين ستيتن كي لاسدي حسغاشن كي وقرب بابا يوسف جعالة وحكا ورمى ياسنا مقعيسة كموقتا وايه يسويال كي مدد اي سامرتي ان اسنم وحكا استقهر برنامج كو حنكو فران دونا ايضها قرآن كريم كا سعيد محمود قهير بين آخري دونا. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. إن أنا جاكو هلا أفك قراغة وعن هل كان مهندق عن دو جوبين أنا جه بيننا أشخاص يا شركة ذاك اللي دوانا قريب كقاتي إنه بوجا نصابحه وعاوز سدن وين لا صابن دقة وحنا هذا عن دو جوبين وهي بيننا مريكتا درارنات شركة دابعة دي كلرسون شركة دا دهمشيل شركة دا عايمس كي تكافل شركة تلسوم شركة إسكارسين تيسوم كيبل شركة هيما بوكس هوتيل مانسور حرون تدقن كي هيدر دور تي في ترو كيبل شركة هيرميديا تي في سهن شركة تكاسي دي دوية شركة قرحين تي عوالة ملك لياشا براها بلشدة يدى لي رب بدن او دمار يرها قباله او قيم كقات استقر كاكو سو دوينيا بعد ما حسنتهن
kulli waxaa is hadli doona qofkan caawa martida u nahay ee buuggan inoo qoray waa boobo yuusuf ducaale. Intiina taqaana boobo waxa lagu yaqaanaa markuu madal kasta ka hadlayo ti kooban inuu hadlo ashayo nuxurkeegana sheego. Caawa boobo wuxuu jecel yahay cid kastaa siduu hadli jiray inuu hadasho si aynaan isku dhibsan ujeeddada layskugu yimida buugga ay ka hadasho. Waxaa inoo furi doona barnaamijka dowladdana inoo matalaya wasiirka arrimaha gudaha maxamed kaahin axmed oo shan daqiiqo aan siinayo inuu hadlo. Wasiir, ku soo dhowo. bismi illaahi raxmaan raxiim. alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa sayidina muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. madaxweyne kii hore cabdiraxmaan ow cali muda halkan fadhiya caawa ee ka soo qayb galay bandhigga buugga uu qoray qoraaga mujaahid cabdiraxmaan yuusuf ducaale, walaa dadku boobun buu yaqaanaaye, waa cabdiraxmaan yuusuf ducaale. Waa buug taariikheed, wuxuu xambaarsan yahay taariikh ummadeed, wuxuu xambaarsan yahay halgankii muddada dheer soo socday, wuxuu daayarta iyo daaweyn fara badan oon malax xogagaal badan u ahayn labadaba u daahfurayaa, nuxur fara badan siinayaa, taariikh fara badan ka dherginayaa halgankii bilaabmay markii lagu dhawaaqay ururkii SNM 1981-kii ilaa 1993-kii xilliyo badan oo ka horreysay ayaa lagu jiray abaabulkeedii iyo ambaqaadkeedii iyo isuruursugeedii hadday gudaha tahay iyo hadday ay dabadda tahayba. Waxaan u malaynayaa buuggani kii ugu horreeyey oo booba qorayna ma aha, buugaa ka horreeyey buu qoray. Laakiin arrinka caawa aynu halkan isugu nimi ee ah nuxurka iyo asaliyadda buuggan oo taariikhdeennii ummadeed xambaarsan, waxaa lagama maarmaana ummad waliba waxay wax ku noqotaa oo ummad waliba waxa ay higsataa taariikh ummadeedkeeda, taasaa dad fara badan iyo dowlado fara badan asaladooda iyo taariikhdooda caruurta waa lagu soo barbaariyaa, iskuullada waa lagu dhigaa, ardada waa lagu barbaariyaa, dabadeedna rool moodalka dadka soo koraya leadershipka waxa ay ka doortaan mid waliba dadka hore taariikhda dalka iyo ummadooda ku soo lahaa ayuu mid waliba israhdaa adiguna kaa isoo ekaysi. Daayarteenna halkan fadhidaa waxay ka faa'iidi kartaa waxa weeye taariikhdan inay halkan ka soo saaraan inay ragga aanan magacyadooda soo koobi karin ee halkan badankooda a ku arki kartaan inay idiin noqdaan rool modhalada raacaysaan, laakiin aanay idiin noqonin qaar aydaan shaqo kulahayn oo aydaan ehel u ahayn. Aad iyo aad baan boobo ugu ammaanayaa, aad iyo aadna waan ugu hambalyaynayaa. Wuxuu runtii ka mid yahay ragga maxaanku dhahdaaye kooban ee sida aad iyo aad iyo od u ballaadhan u haya taariikhda ummaddu ay soo martay, wax horena ka qoray, kana imika ka qoray dharaaraha ina soo maray. Waa runtiisa ee dharaaraha ina soo maray, halkankaa dharaaraha soo maray, dharaara qadhaadh baa soo maray, dharaara geesiyaal. Maanta ummaddan haddii ay u nool yihiin wax badan u kordhin lahaa ay ku shahiideen baa ayaa soo maray. Dad fara badan baa inala mida halgankanadaasay soo mareen. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu aad iyo aad u xasuusnaano taariikhdeenna. Waxay naga luntay taariikh fara badan oo aynu halgan lahayn, oo iminka dhallinyarada halkan fadhida haddii caawa la yidhaahdo tolow yaa aasaasay ururkii SNL, xisbigii SNL yaa aasaasay, dayihiinana intooda badani ay ahaayeen raggii aasaasay. Madaxweynihii hore maxamed ibraahim cigaal inoogu horeeyeenmadaxweynihii labaad maxamed ibraahim cigaal iyaba raggii u dambeeyey aasaasayaashii ka mid ahaa
ragga marka tiradooda la soo eego gudoomiyahoodii presidentkii SNL NUF raggii aasaasay USP raggii aasaasay marka waxay noo baahannahay taariikhdaasi waxay nagaga luntay midnimadii aynu danta moodnay iyo dowladnimadii soomaaliyeed aynu ka mid noqonnay SYL-na waa laga soo reebay inteeniina waa laga masaxay ummaddu haddaanay taariikh lahaynna ma dhasho deeda waxay la mid tahay qof subax walba uu qof sheeganayo oo odhanaya anaa u aabbaa oo iyo kalena odhanaysa aniga u hooyaa marka waxaynu aad iyo aad ugu baahan nahay halkaynu ka nimi halgankeennu wuxuu bilaabmay afartanaadkii haddaanu kaba horreynin raggii halgan ka bilaabay ee mustacmarkii la soo dagaalamay gaandiye bay ragga qaar jaamacadaha ka wada baxeen maxaanku dhahdaa ee faarax omar oo kale haddaynu ilaa iyo xilligaa iyo xilligii ka horreeyey ee 1884-kii wixii loo bixiyey qaybsigii afrika baartishankii afrika qolada qura ee heshiiska ingiriiska la gashay ay ka mid ahayd dalka iyaga kuma dhali ilma kuuguma dhalan karo saanta heshiiska kula samaystay taariikhda ummadda intaa leeg oo aynu meelo fara badan kaga fiican nahay dan laga yaabo xilligaa inay inaga ilbaxnimo badroonaayeen oo tacliini ay ka jirtay oo iskuulla ay ka jireen ayaan sidaynu ingiriiska ula dhaqannay iyo sidaynu heshiisyada ula galnay xilligaa aanay cidina ula gelin taariikhdaada wayna dhallinyaradeena akorka ka haysaan isbedelada taariikheed baa soo dhacay isbedelada taariikheed baa ummaddani ku soo hawl gashay isbedeladaasaa keenay maanta in ay jirto wax la yidhaahdo somalilan somalilandna iskama imanine waxay xambaarsan tahay taariikh fara badan murugo fara badan geesiyaal fara badan oo usoo shahiiday xasuuq ummadeed oo fara badan oo dadkii aynu ilaa iyo iminka soomaaliya inkasta oo aanay ina aqoonsanayn inana dema aqoonsanayn laakiin walaaladeen ilaa iyo iminka waxa aanay ka markhaati furaynin inaynu inana dowlad mustacmaradii ingiriiska ka xorowday oo 26-kii June xorriyad heshay oo iyaguna 1-dii July helay oo xorriyadda uga horreeyey intaasoo qidhaanay qiraynin intaasi waxaa la rabaa inay wejiga inagaga qoran tahayo qalbiga inagaga qoran tahayo wadnaha inagaga qoran tahayo beerka inagaga qoran tahayo aynu nahay ummad taariikhdeeda ilaashanaysa aad iyo aad caawa xafladdan waan hambalyeynayaa qoraaga buuga mujaahidka buugga qoray taariikh fara badan buu hayaa waa ragga arkaybkii SRM ugu badan ee haya xaqiiqo fara badan buu halkan ku qoray ayaanu nahay laakiin yuu u qoray buugga buuggan wuxuu u qoray dhallinyarada jaamacadaha ku jirta iyo kuwa iskuullada kale ku jira ee reer somalilan ayuu u qoray inay taariikhdan ogaadaan aad iyo aad baan u hambalyeynayaa aad iyo aad baan u hambalyeynayaa dadka haybadda iyo sharafta leh ee rag iyo haweenba leh ee caawa buuggan ka soo qayb qaatay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin waad mahadsan tihiin hadda waxaan u yeerayaa cabdiraxmaan oo cali faarax bismi illaahi araxmaan araxiim wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin ilaah baa maxad leh ilaah halkan suukan keenay munaasabaddan qaaliga ah inoo suurageliyay inaynu isugu nimaadno waxaan marka ugu horreysa hambalyeynayaa qoraaga buuggan taariikhiga ah cabdiraxmaan yuusuf ducaale oo ah ka mid ah
dadka barakutiriska ah ee taariikhda ummadda xafiday. Markaanu halkii joognay halgankii, waanu la yaabi jirnay warbooba wax qoris badan ah. Anugu waxaan dadkii ku odhan jiray booba wad marunbaa loo aayi doonaaye. Waa kaa maanta taariikhdii uu rurinayay oo isku xilqaamayay iyadoo duruuftu adag tahay, waa kaa soo bandhigay maanta. Waa halgan ummadeed oo dhan, waa dhif sidaa isagu xafiday ninu xafiday. Ummad waliba taariikh bay leedahay. Maxamed Kaciin baa dhameeyey, haddaanay ummadii taariikhdeeda ilaashan, ummadnimadeeduna shaki kama baxdo. Maanta buugan wuxuu xambaarsan yahay, sidee baa loo soo gaadhay halkan maanta? Halkan maanta la taagan yahay dhulkan quruxda badan lee la fadhiyo, Soomaalilandtan fiican ee nabadda ah, itaalkeedu intuu doonaha leekaaday ee dowladda ah, geeska Afrika ku taalla, dowladaha qaarkood ma jiranayaan, iyadoo aynu ognahay intii aynu doonaynay ee sidii aynu doonaynay weli higsigii inuu inoo dhiman yahay oo hayaan ku dheer yahay. Haddana waxaa lagu soo gaadhay dariiqii loo soo maray, buuggana laga heli karaa. Dhibaatooyin badan, naf guris badan, rag badan oo Allah u naxariiste maanta inaga hooseeya, rag iyo dumarba oo naftooda u huray sidii ay ummaddani maanta halkan ay taagantay usoo joogi lahay, usoo gaadhi lahay. Marxalad buu halkankaas lasoo maray. Waa jihaadul asqar kii weeyaan, jihaadul akbar kiibaa yaynu galay oo ah dhisidii dowladnimo. Ka ka weyn aynu ku jirnaa maanta waa kaa. Ummadda dhalinyarada ah waxaa la rabaa inay taariikhdooda bartaan oo ay raggii ka horreeyey kaalintoodii way qaateen, waa kuwa maalintoodii way suntadeen. Waxaa la rabaa jiilalkiina cusub ee dambe inaad halkaa ka sii qaadaan oo Soomaalina siday u hirgeli lahayd, siday u noqon lahayd dowlad la ixtiraafsan yahay, siday u noqon lahayd dowlad kaalinteeda geeska Afrika ka gasha iyo caalamkaba oo la aqoonsan yahay, siday ku gaadhi lahayd yaa laydinka rabaa. Miidiyahan iyo telefishanadan iyo afkan lagu waaxayo qabyaaladda ee la ysku tirsanayo ee foosha xun leh, Soomaaliland ma istaahisho. Soomaalina waxay istaahaysaa cid qadarisa, Soomaalina waxay istaahaysaa cid intii u dhimatay u naxariisata, Soomaalina waxay istaahaysaa cid xusta geesiyadeedii soo maray ee naftooda usoo horay. War raggaygii imika hadlayay iyo raggan buuga qorayba waqtiga yagii anagu way soconaa, kaalintiinnii baa la rabaa inaad idinkuna suntataan rag iyo dumarba. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaanay taariikhdeedu intaa isku taagine. Taariikh halgameedka ah, taariikhdii dalkani dowlad la aqoonsan yahay ku noqon lahaa, uu ku noqon lahaa dal tirsan in Ilaahay intuu ku simo u gaarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mahadsanid adeer Cabdiraxmaan oo Cali Faarax. Waxaa hadda ku soo dhoweynaya aasaasiyaasha ururka SNM Cabdisalaam Yaasiin. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين.
أنت أكدب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مركب أبوه رئيسة هذا الكي يوحن كبلابي إن أن آدي أدوهم بليهي ونبق أديو قراغة عبد الرحمن يوسف دعالي بوبي وحانا ندوني يا بقاد انت إن أنه آدو قادنو وأنه صعب كبتاك انت أكدب تاريخ دو إريق تاريخ دو عربي أرخ وحويا ووح لا يسكترون لا يسجي وأنا طبعا عد بني آدم كا إني دقن كود يسجي وأنا صدح حويا تاريخ النوع عيد وامد لعدوين كا لا يسجي يستطني مكاين وهلك كان كهينو ولعدوين كي الصوم راي لاور ليه يوم التاريخ خروق قديمة وصلة فراعنة دي يتكدوغن عيل هلكن عيل قال يو تاريخها كوري يظل لفتيدا إن وحلا قبرتو بنيان وح قبرتو هي تصدحها تاريخ ذا لفتيدا مركا أي أما تا هنقطو لعدوين كلاورنا يو أما تا لبارة يو تاريخ ذا دوجا إن مركا لقيمة يو الله فلانقي يو إن مكالك واحد يسقون بمانتا تاريخ اين وضع سمعيني تاريخ ده والله كلا شيكتا تاريخ ده والله وذليه إذن عيد كمالا كي سمعيي تاريخ ده مركي وقه ريسي لها على قول كيذا وطعبي إيا كوي كقايب قلي إيا كوي مداسي كمت كاها انتو با تاريخ ده ويلي وحلقيا مركا قاركود إن أسرم تاريخ ده لقد يجب ان يكون هناك قريب جريني اما هناك قريب جريني اي كي يرد دان وحنوشي ان هدد كاسي حلقنك هي تاريخ دي اسلم سميستي اما كقريب قل اما كقريب جرين وامد ان وضلين وامد ان اهانشيه اني بي كم بتاي وان وضلين مركا تاريخ داين انو حتى واد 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 دليري كرتا وحق بعض الذين الدليشو لكن وحوي تاريخ ده عين وضل إنه نكمل هاي ومظهرنا ما أنت سومالي لان عين كلنا هاي ويا هنشي نيد نبدأ إني أي تاريخ دشي جيسا ومعلمها درارين الصوم ريبو بحي باب بوجة وتلك الأيام نداولها بين الناس معلمها سياسة ورقيه يعني بني آدم وجو رقيه مركاين إنه تاريخ ده عين أرسلنا إلى شنو لبا أرنبان كهذا الكيك كنا ندية بدو حويان بابا إلى آخر السيوات دالي وحوي تذكرنا هنا الدالة وأنا وأنا كم إذا هاي وأنا بالله كقاضي الدالة كوحقرستة قبل يومين كدوجنا تاريخ لأنه وحنا وما هذا شيء هنا إنه كيد قرالة كتجنو متكلنا وحن فريا كل بعيد مسؤول السيد حكومة ما أنت شوكته وولي باي متحكيهين مجاهدين تي أسلم تاريخ أسلم أو رسمية تنوى تدارك سميهي لكن تاريخ أسلمه الرسمية إن لقره تاريخ ده الرسمي وحيوب بانتهي تعب بدن ياب أدوب مدن وبالله التوفيق والسلام عليكم إن مهسن دادر إن كل عاو برنامج كوحا هل ليا ألغم عموسيا هل قمياشي أساسياشي دخاتيرتي هوينكي سوغانيانكي يدك كعاو ما دش وحقو درسلي مركز أول سعد بوق حق الدنبين ويلا والله بيت من دولار قراغو يدين صحيح يا قدر الله وتكقادن كرتان ولي وحن كنت ناليس كأساسي أشي هدو وحن ويا يا محمد حاشي علمي كلمة ديسة محمد حاشي علمي توجو عبد السلام باو هذلي هدو وحن قلي يا دخاتيرتا وحن كو سو دوينيا سليمان احمد قولد دكتور سليمان احمد قولد السلام عليكم بدشن عاد قيمه هوله وحن كو سلاميا سلامت اسلامكا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان كنتي وحا ما حد نقوين له ان قرا عبد الرحمن يوسف تعالى او عاد انو بوغادينيو
hawlgalka iyo hawsha uu soo ururiyey ee uu keenay horteena caawa, iyadoo aan ogahay in rag badan oo kale oo qaarkood aan ogahayba editingkoodii aan la ogaa markay diyaarinayeen oo taariikhda qoraya oo ay u socoto. Waxaan rajaynayaa inay kuwaana u hirgasho. Anigu hal qodobun baan u kacay oo dhakhaatiirta, bal inkastoo ay dee dhakhaatiir kaloo iga horreysa jireen, caawa way maqan yihiin, Taleban Rambo iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi. Marka haddaan codkooda ku hadlo, qaybta caafimaadku dee waxaan dadaalayna intii taalkayga ah ninba intii uu ka soo gaadho. Waxaan se caawa halkan aada uga xusayaa dharaaro na soo maray oo boobe uu iska lahaa oon leeyahay dharaarihii boobe. Maalin kasta oo uu goobta ama xarunta aanu markaa ku shaqaynayno uu joogo, waxaa dhici jirtay haddii naloo keeno dad dhaawac ah oo aanu shaqadoodii bilownu arko, wuu noo iman jiray. Markuu ugu yar yahay waa maruu yidhaa maxaa u baahantiin. Inta badanna wuxuu noo keeni jiray dad dhiig laga shubo oo odhan jiray imise qof baan idiin doonaa. Markaa dharaarihii boobe ee caafimaadka nagu soo maray ayaa runtii aada uga xusi lahaa. Waxaanan aada uga hambalyeynayaa dadaalka uu galay, oo aan leeyahay rag badan oo kalena bal ha ku dhiiradaan maalinba beej ha qoraan si taariikhda looga tago. Caafimaadkuna runtii wax badan oo meelahan inta badan si gaara inaan u xusno, laakiin wax aanu ku daray oo youtube-ka aan gelinay baa jira, cajalada ka hadlaya haybtii caafimaadka oo SNM Health, haddaad youtube-ka eegto aad ka helayso wixii hawlgalladii ama hawshii aanu qaban jiray. Wixii kalena waxaa laga yaabaa in ninba intii uu qori karo aan qorno. Intaasaan insha allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mahadsanid Dr. Taleban Cabdi Guuleed Raalaha, magacaaga waan khalday, adigii gudoomiyaha jaamacadda Camuud baan isku kii khaldaa. Waxaan hadda kusoo dhaweynayaa Mujaahid Xasan Jaamac Cali Dayax oo ku hadli doona afka mujaahidiinta. Weynaha halkan fadhiya iyo Mujaahid Boobe buugan qoray, dhammaantiinba waan salaamayaa. Ummad waliba taariikh bay leedahay, taariikh in la qoro waajib iyadu oo wax laga soo saaro. Erayga dharaaro macno badan bay soomaalidu ma kelmado badan oo la macnaa baa jira, maalmaa jira oo wax badan, laakiin dharaar waxay kaga duwan tahay waa markhaati matoon weyn. waxa weeyaan ma laha markhaati, uma baahno, waa maalin cad weeye, wax cad oo dhacay weeye oo loogi. Mujaahidiintu dowlad xoog badan oo wax walba haysato, dayaarad haysato, taanka haysato, wax walba haysata, ayay qori aakaaya kala hortageen. waxaa lihi nin yidhi waan dhibanayaa, nin yidhi waan dhibanayaa, cid ka xoog weyna ma jirto. Nin yidhi waan dhibanayaa, cid iska celin kartaa ma jirto. taas waxay keentay geesinimada intaa leeg, in dowladdii intii leekeed wax walboodatay aan dhulka dhigno. waxaanu ku dagaalamaynaa waa aan xaq ahaatay, haddaanay xaq ahayn maanaan guulaysanin. taariikhda SNM xoogaa aanu TV-ga kasii deedeenay, aanu duubnay ma weeyaane, weli wax badan kamaanaan qorin, maanaan weli maanaan daategin oo maanaan isku hawlin inaanu qorro. waayo waxa weeyaan ninkii wax wanaagsan inoo qabtay inuu qalbigeenna ku jira weeye markuu dhinto, inaynan ilaabin. dadkeenna weli kamaan maqal madaxdii SNM-ta halkaa ku dhimatay, nin hadalaya magaciis soo qaadaya iyo meelu ku qoray intoona ma arag. buugan booba laakiin waan ka filayaa inuu ku jiro waxaasoo dhan, waan ka filayaa inaan cidkii reebin. waayo waxa weeye ninku marka loog yahay inuu dadkiisu jecel yahay xabiis ka celiya, nin dadkiisu jecel yahay xabiis ka celiya, laakiinna dadkiisu nacay hadduu ilaabayo si hawl yar ama mid gaajoonayo gidaarka fadhiyo soo halgamay uu arko wixii uu dagaalamayo wadan ka lahay, waa dhib weyaade. waxaan filayaa in buugan iyo buugaag kaloo badanoo soo socon, insha allah ay wax weyn noo qabtaan.
taariikhdeena aanu qorro oo aynu ka midowno waxaynu qorayno runna aynu ku hadalno aynu beenta ka ilaalino tugaagteena waa mahadsan. Asalaamu calaykum. Mujaahidiintu ma hadal badna wax yaqaanaan sida loo halgamo. Qoraaga buugga Bobi Yuusuf Tacaale wuxuu ku sheegayaa doorka ay haweenku ku lahaayeen. Buugga markaad qaadataan beytka 183-aad ee kaxiisa badan baa ku taala. Qoraagu wuxuu xusayaa doorkii haweenku ku lahaayeen, hadday noqoto inay cunto u kariyaan, dhaawaca caawiyaan, dayaan, inkastoo annagu aragno waxyaaba iska logistics ah, haddana waxyaabaha masiiriga markay noqoto dumarku qayb kama ahayn. Qoraagu wuxuu xusayaa sheeko xiiso badan shirweynihii lixaad ee SNM ee ballagubadle ka dhacay, ayaaba hooyo awna magaceega duwaan gelin, inkastoo booba ku fiican yahay inuu qoro wax uu ka qoomameynaya inuuna magaceega qorin, laakiin gabadheero cas oo qurux badan bay ahayd sida buugga ku qoran. Isagoo weysaysanayo cadaynaya oo shirkiina lagu jiro laakiin rag kaliya ku jiraan ayuu imanaysaa ay leedahay, hooyo weli maad jiraysaan? Haa, hooyo wuu socdaa. Waxay ku odhanaysaa intaad halkan ku shiraysaan ragga qaarna maad u dirtaan dagaalka, qaarna intay ku jiraan may wax u doonaan. Waxaasoo ragga waxay ka shirayeen intay islaantaasi sheegtay oo waqti ka qaato lasoo weerari karay. Wuxuu yidhi weysadii baa iga dhici Gaarisa, ma waxayna ka dhicin baa qof la undermine gareeyey oo haddana wixii laga hadlayaba halkaa keenay. Wuxuu qoraagu sii adkaynayaa ilaa hadda inay tii taagan tahay dee liiska madaxweyne Muuse aad la socotaan jamhuuriyadda ragga. Maxamed Kaahino uu fadhiyaa saaka shirweynihii sooyu ambassador noogu furay, waan wada joogno, inkastuu yidhi dumarku qayb ka noqdaan wasiirta madaxweynaha aad baad ugu dhowdahay practical laydinka arko. Waxaan hadda ku soo dhaweynayaa inta jaamacadda Hargeysa dhiganaysa ama ka baxday way taqaanaa hooyo Saade Cabdi Toore, halgamaayadii bay ka mid ahayd, maansana way maakhri doonta. بسم الله الرحمن الرحيم. تدوينها شرف تلاه مضحضة رقة دومركا أرركي سلم انت كتشوكتا آديات باندمانتين بايدي سلام يا دلي يرادا آديات باندي سلام يا وحنا دكو سلام يا سلام تا اسلام كا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرلباتك سوغانتي مال انتا تاغنيد وحي دحق ليس بربورين بساسكو هدارو قلن بنا دا حمار كتال بن ميدو بنو علا دي مكلا برتمين hatan bilistiya caruurtooda bacaad la wadhin onanbaayga ninkii jeclaa baylahdiisa helin bulbayduba noocolaadii ma kala bartamin badweyntu haddaanaynu raayi bermuuda noqon bulbayduba noocolaadii ma kala bartamin dibayla balada duufaana kugu cartame maraykan intuu ku gubo gaasas kugu hirdame sabulkii beerihiyo saracidii ma baxo siyaasaddu kaa xumaato si waynu jaba bishika diyaaradiyo maamku ka qaldame otelkay goobtu fadhiyay tagaadoon ogay oo wiilashii tawlanaa turuqyadaada jiray xilligaasi waxay ahayd idkii
حمرنا عدم ما يتعاون هذا ثاوي ما يقول ما أنت واحد خلي لا يمد ويدي ست كهدا سوي دارتو كبا يرباني يريدك سوق هذا يا هيا لا يي هيا لا يي هيا لا يا هيا لا يي هيا لا يي سيدي دول كليل صور طودو حكاي لعاي ودي بيعسو داديو عيدا دالا دور شاي دولكو هو سجيدا كبحر اسكو دينا چيفو إيادو عليلا دو دشو داينو لليسا إيادو المالو دحديقاي كيما ودا دوبلي ودي الكلاسو عشو ناسنا لغو ديشين نمن بعدو يالشو كوحيداي حمر دهدي كوي تلد بريقا دفتا داوعي بضاي دادلال كي باي قرتان شي قدي دعاي ورواكا درواقي فرنا داي دقر تويناي حتى اندو بدي عيدا يو دقو حقورين كو دفتا يسنا مي رقواكا لدقاق دين يا سبحان ربك اي نمانك قوبيو كدا حمر ويدنا نبادك قو عسان او قبل كنف ديكم مقان قارو فرادسان قبيو وعيل كهرير قلب تدوميو ملا قبيو وتقدير وابد قعال صلايد ملا قوشي بربرا وادكو قميلا هايد ملا قوديه هرقاي سابد قام باللايد كراترانو وو غاينو قبل ماي عرورتاد قورا عذيبان قوان كبارايا كوريا دومي سيبان تيرو قوينيا وارمادو قلبتي قباد ولي بقو حيسا كنا ندي مايو قبايقو الصعبا كعلي بحبانا قرا بيدا فوليا الرومانية قيد قبوب قلبسا صو أكبراي وروي قرسي يبان قعلا شيقيا يدي هو باتك نودي قرا بيدا ملابك السودان كوكو صهور ايو موي هلين قد قدي حقا ايا كران اسكو شدينا قعال منهين وهيروكو حينا قعان كمان هانتين ميانات قراني ميقبر اريي وحاكو بحاي انيقو قرواي ايقيت كاسي وحوكو بحاي انو قبرني ايقيت كي وحو يريب حتى بقبر ييادان كو قرقار ايا وحاكو قرسين ايا قيتكي محمد علي قيتكي سي محمد علي والله قران ايا وران كتابكو قشداي والله قران ايا كل قليلتي وككعاي والله قران ايا ورقي سياشي السنم والله قران ايا كما فرس باكو حدان قيتك محمد علي كما كفولا يو بارنا ووغل باداي كدا برعدو ريو قيتك ويرك حدان وحنو سوغان يقوب طول لحلنا كوبحاي أنا قبضي قيت كي وحو يدي حق قبضي ماي يو كسو كعدين قبضو يو يساي قعال يا كدلاي نهتاد قاچو تيقيل علي مكو لسا ومكو قبلو تيا ديلو لبقو جراي
maalin walba inuu inala wadaagayo wixii maskaxdiisa ku jiray oo taariikh nooloo socoto maanta halka inala fadhida uu yahay. Runtii waa wax aan cidna heli karin, laakiin taa cagsigeega ina waxa doorkeenna iyo dadkeenna ee muhiimka intay nool yihiin ma maamuusno. Maalmaha ay dhintaan baad arkaysaa iyagoo loo cararayo oo aada loo maamuusayo, oo waa kii abwaankeennii allaha u naxariista ee gaariyana inagula dardaarmaye tiraab iyo gabayba inagula hadleer ahaa wuxuu inoo gaaray. War bal inuu maalinun isii amaahiya, maalinun isii amaahiya buu inooga gaaray. Marka waxaan ku dardaarmi lahaa inaynu haldoorkeenna iyo dadkeenna muhiimka intay nool yihiin aynu maamuusno oo sharafno oo aynu garanno waxay inaga mudan yihiin. Salaamantiin, waxaan ugu horeyn halkan uga mahadnaqayaa Boobe Yuusuf Ducaale istirista uu istiray iyo shaqada uu inoo qabtay. Waxaan xasuustaa gaari allaha u naxariistay gaariyo nool in maalin maalmaha ka mid ah xaflad lagu qabanayay guriga shaqaalaha oo lix gabay oo ka mid ah sida xasuusteeda aan filaya inay sidaa tahay oo la laayay uu Booba shaacinayo oo uu leeyahay qoraal baan ku jiraa ee lixdaa gabay hadday cididi ka mid ahayso dadka reer Soomaaliland iyo dadka kale Soomaalidaaba waxa aan idinka codsanayaa inaad igu soo hagaajisaan. Marka waxaan hubaa in dad badan oo inaga mid ah oo nool waxay u taagnaayeen inay lunsan yihiin ama aan hadda lahaynin, marka in loo guntado oo taariikh aynu iska reebno waa laga marmaan. Shirkadda Takaful Insurance of Africa waxaan filayaa inay tahay buuggii lixaad ee Mansoor lagu soo bandhigo ee aanu qayb ka qaadano. Mas-uuliyad baana naga saaran social corporate responsibility wixiina soo gala inaanu dib ugu celinno bulshadeeda. Idinkana waxaan idinkula dardaarmayaa dhammaantiinba inaad iibsataan guryaheennuna inay noqdaan guryo hamada wax akhrisku ay meel sare ka taagan tahay oo guri kasta oo aynu ka nimidnay u gaaro buugaas. Shirkad ahaan waxaan gadanaynaa 50 buug ayaanu qaadanaynaa. Boobana waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xamse mahadsanid ii yar samra raalli ahaada kulli qoraaga hadalkiisa waa inoo dambeeyaa. Shirkadahan iska dhameeya labadii ugu dambeeyey shirkada daabacaada Color Soon oo caawa wax badan daabacday Cabdicasiis Xirsi Warsame. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan marti sharafta xafladan quruxdii qiimaha badan kasoo qayb gashay waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi shirkadda Color Soon waxay runtii aad iyo aad ay runtii ugu mahadnaqaysaa Boobe Yuusuf Ducaale oo runtii nagu maamuusay inaan la qabanqaabino la soo bandhigno buugeennan dharaara ina soo maray. Shirkadda Color Soon oo macaamiisheedu caawa halkan fadhido oo waxyaabahan caawa ogaana ay ka mid tahay macaamiisha Color Soon iyo saaxiibada Boobe Yuusuf Ducaale inay mid yihiin, runtii sidaad nooga barateen waxaa runtii iyadii sharafta lahaa hore ugu kulmi jirna shirkadda Color Soon macaamiisha daabacdo, laakiin product-yada dhammaanayaan ayaa waxaan la sameynaa marketing balance-kooda waxaanan isku daynaa inaan wada guuleysano. Intaa ka bacdi Boobe runtii wuxuu ka mid yahay macallimiinta iyo tababarayaasha iyo hagayaasha dhallinyarada. Boobe waxyaabahan ku xasuusano waxaa ka mid ah saddex shay oo runtii aad iyo aad u cajiiba. waxaa ka mid ah buugga oo aan caawa isha mariyey beljka 470 ayaa waxyaabihii mid ka mid ah ayaa runtii kaga soo horbaxay oo ah Boobe markuu wax qorto inuu si tafatiran sheego iyo taariikhdii iyo amintii si dhaceen. Buugga haddaad bejka koowaad soo rogto waxaad ku arkaysaa bishii afraad 1980 ilaa 1980 May
runtii aadka ugu xasto waxaa ka mid ah mar taariikhdu kaliya inoomu dhitayn laakiin wuxuu dhisay shirkado hadduu boobe baartina la noqdo xidigaha ka soo lushay oo aada u fara badan ayaanu garanaynaa oo kalarsoona ay sanadkan kusoo biirtay aanu garanaynaa dhallinyarada soomaaliland ee soonyo boobe wada dadkii cagaha ku istaajiyey ayuu rikow ka yahay waxaan garanayaa shirar fara badan oo aanu isku dili jirnay oo aanu isku qabsan jirnay ayaa booba waxyaabaanu ka barnay waxaa ka mid ahaa inuu yidhaahdo shan daqiiqo oo hakada ayuu shirku gelayaa deedna shantaa daqiiqo marka dibadda loo baxo wax walba lasoo xalliyo runtii uu dhisay doorkiisiina iyo abaalkiisiina runtii waanu ka haynaa intiisii abaalkaana waanu haynaa waxaanan runtii halkan caawa ka ballan qaadaynaa shirkadda kalarson iyo boobe inay yihiin mataano rasmiya waxaananu ballan qaadaynaa buugga caawa wixii la iibsada mooyaane waxa kaloo dhan in kalarson iyo booba u wada socdaa ayna xabadi ka soo hari doonin insha allah oo aanu gobollada iyo degmooyinka iyo gudiyo dibad baanu gaadhsiin doonaa haddii ilaahay dhaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu shirkadaha waqtigoo dheer awgeed waan umahadnaqnaa shirkadda hirmedia shirkadda true cable oo life ku sii deynay barnaamijka aad baad u mahadsantihiin qoraaga ka hor waxaan kusoo dhawaynayaa laba qof oo buugga soo akhriyey asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu nasiib wanaag waxaan ka mid ahay dadka kooban ee buuggan soo akhriyey intii aan lasoo bandhigin wakhtigana idinku dheeraan maayo waxaan guud marayaa nuxurro iyo meelo aan u baahannahay inaad nala aragtaan inta aydaan akhriyin abwaankii weynaa ibraahim gadhle allah ha u naxariistee ayaa mid ka mida maasaala midabkee dhulka geesta uga egi goona yahay caddaankee magaca guulle lagu qoray guudkaaga dhiigga ah waxaa lagu gelbinayaa xinjir geesi laga qubay kuwa galabta mootane geeriyooday awgaa tiro laguma garan karo waxaynu u fadhinaa soo bandhigga halgan ummadeed oo lagu soo ururiyey 474 bog oo uu isu hawlay wakhtigiisana u huray mujaahid cabdiraxmaan yuusuf ducaale boobe waxaan doonayaa dhuxurada aadka ii soo jiitay anigoo wada koobi karahayn iyo cutubyada uu ka kooban yahay buuggani inaan wax idinka iftiimiyo waxa uu cutub ka mida ku soo naqlinayaa afgembigii milatari ee 1996 oo ah bilowgii eelka halginkaasina ka dhashay waxa uu xusayaa bilowgii halginkii huwaysnaa dhismihii snm iyo waaxyihii tirada badnaa ee howl maalmeedka culus qaban jiray ee snm hoos iman jiray barnaamij siyaasadeedkii dastuurkii iyo xeerarkii ay snm isku xukumi jirtay ayaan ka maqnay meelaha u cajiibka badan waxaa ka mid ah mudanta howlgalladii snm ay gashay intii aan dalka la xoraynin dhagaxtuurkii ardayda iyo aqoon-yahanka ayuu si fiican kuu xasuusinayaa howlgalkii badbaado la baxay idinkuna ah u taqaanaan jebintii jeelka mandheera ayuu isagana si fiican u soo gudbinayaa howlgalkii badjeex la baxay ee miiska saraakiisha lagala baxay cabdillaahi askar ayaa isaguna si waafiya ugu qoran waxaa cajiib leh dagaalkii burcaduuray ee ay ka dhalatay maalintii shuhaadada snm ee 17-kii oktoobar 1988 waa maalintii ay naf waayeen mujaahidiintii ugu tirada badnaa 750 mujaahid ayaa maalintaa ku naf waayay halgankii tusaalena loo soo qaadan karo mujaahid maxamed xaashi diiriye lixle
وكي أبوان آدم ترب لها مال انتاس حالة دي تاقني فقشي باء يبلن بلكا بقلان لحلاك وقصو بحصدي وحعطب كلاو كقو الرمي نحر كتصي آس آس كي قلها قورتلا يهلكي أي كسو بلابنتي دور كي هاوينكا أي كلها ين هلقن كي هو بيسنا أي يوسي وافيا وهران الله حسي وصوب بندقيا waxaa ajiib leh oo buugan qowdiisa ku qoran shirweynayaashi iyo kalfadhiyadii golaha dhexe ee SNM ay gashay oo lix ka koobnaa shirweynihii lixaad oo kaliya ayaa waxa uu ku qoran yahay 70 bog oo buugan kamida markaan anigu akhriyay waxaan xaqiiqsaday dimuqraadiyadda maanta jirta ee Soomaaliland in ay ka soo bilaabantay kaynta iyo doodii iyo isqancintii SNM baxtaalay cutubka kaa ku xiga waxa uu ku tusayaa halgamayaashii SNM iyo dowladdii Itoobiya siday u macaamileen howlahana u wada galeen waxa aan la iloobi karin cutubka si fiican u soo bandhigaya gudagalkii iyo mahadooyinkii dalka lagu xoreeyay waa gudagalkii burco cadaadli hargeysa iyo meelo kale oo badan waxaan ku soo ururinayaa cutubyada cutub aan anigu u qaatay bilowgii wax wada lahaanshiyaha iyo dhismihii ummadda oo ah ergadii garaad cabdiqari ee SNM ugu yimid balli gubadle waxaa muuqata oo ku soo baxaysa buugan in uu socday oo la qorayay waqti ku siman laba qarni waa qarnigii labaatanaad oo 1980-kii ka soo bilaabma iyo qarnigan maanta aynu joogno ee 20-aad xusuus qorkiisa ayuu waqtiga halganka lagu jiray boobe soo bilaabay buugaana ku sheegayaa in boobe taariikhda iyo maalinta iyo saacadda iyo goobta iyo dareenkii jiray iyo waliba erayadii iyo waarihii la isyidhi uu ku soo gudbinayo sidaas culus ayuu u xafiday waxa ku soo baxaysaa cutub kasta iyo dhacdo kasta oo buugani soo gudbinaya inay noqon karayso buugaag iyo aflaam taxana ah oo adduunyadu daawato bal tusaale aan u soo qaato waaxdii caafimaadka oo horena doctor Saleeban Cabdi Guuleed uu u soo hadal qaaday buugga waxaad ku arkaysaa waqti dagaal bay ahayd dhaawac culus iyo mid fududiba wuxuu soo dhacayay si isdaba joog ah kayn baa la joogaa dhakhtarkii Hargeysa meesha kuma yaallo laydho uma baxo waxaad sawiran karaysaa sideebay dhiigga ay mujaahidiinta ku shubayaan u kaydin jireen waxaad ku arkaysaa talaagadaha dhiigga lagu kaydiyo ee lagu qaboojiyo in gaas lagu istaari jiray ama lagu kicin jiray bal sawiro iyadoo mujaahid soo dhaawacmay qofkii dhiiggiisa u shubi lahaa oo aa kale ka dagaalamaya sidii lagu gaadhayay ee loogu yeedhayay ee dabeetana dhiigga looga shubayay waxaa tusaale kale loo soo qaadan karaa waaxdii ciidamada SNM hawlgalay ee halgamay markaad qiyaasto tiro yar ayaa caan noqotay magacoodulayna soo gaaray waxaa naf waayey boqolaal iyo boqolaal aynaan magacyadooda inagu garanayn taariikhdu barkood soo gudbin doonto barkoodna ay dhaafi doonto oo u baahan in wax laga qoro waxna laga metelo waxaa tusaale kuugu filan oo noqon karaya filin dunidu ay la cajab noqoto jabintii jeelka ma dheera buugaag tiro badanna laga qori karo intaas aan ku soo ururiyo waxaan doonayaa inaan qodob kale ku daro waxaa halkan laga xusay macallinkii iyo abwaankii weynaa ee maxamed xaashi dhamac gaariye alla naxariistiisii janno ha ugu deeqee wuxuu lahaa maanso kooban oo uu u bixiyey aasi og isaga oo ummaddeenna ku tilmaamaya in ay ictiraafka iyo qadarinta ku bixiyaan xabaasha dusheeda inta ka horeysana aanay maamuus iyo milgasiinin qofka halka dunida iyo ummadaha kale dunidu
qofku inta uu nool yahay ay maamuusaan. Maansadiisii waxaa ka mid ahayd, ha lagu ilmeeyey horta dhimaaf maahee, eegoo la nool iyo ifkaankaaga baahnahay wax yar oo aqoonsi ah oon aad u buurnayn. Waxaan ereyga uga socdaa mujaahidiinta halkan fadhiya, boobana ka mid yahay ee soo halgamay, miyaanay inaga istaahilin caawaynu soo ururnaye inaynu nidhaahno waa mahadsantihiin. Anigu garaadkayga waxaan odhan lahaa, hal mar aynu u kacno mahadnaqa boobe iyo tacabka uu bixiyey iyo halgankii mujaahidiintaasi ay galeen. Allah ha idin sharfo. Waxaynu ku daraynaa faatixada oo aynu u marno mujaahidiinta tirada badnaa, mid la garanayo iyo mid aan la garanayn ee naf waayey. Faatixa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku soo ururinayaa Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe iyo mujaahidiinta kale oo aan isaga iyagana tusaale uga soo qaadanayo Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, inay ifkana barwaaqo ku noolaadaan, aakhirana ilaahay jannooyinkiisa ugu deeqo. Waa taariikh umadeed. Waxaan erayada ka odhanayaa culays baanan dareemayaa runtii marka aan taariikhda iyo halganka dhiigga ku daatay aan xusayo. وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله. محمد حسن درب دمي الناصر محمد علي سوكوب سيده سوكوب ترتوكار. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ثناء الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما هدنقا وحن لقبا ان تيم كي غوري ما دحدا اي مسؤولين تكال الدول لها ان سيدة المامي او هلك وحينو جوغنا انو كردادينو buug run ahaantii xambaarsan taariikh ballaadhan oo ay ummadani leedahay, hangal qaraad oo muxuu ahaayee loo soo galay sidii waddankani uu heli lahaa, maxay ahayde xornimada iyo maxay ahayde nabadda uu ku naaloonaya maanta. In waxaan rabaa inaan taabto uun buuggan maxaa laga faa'iidayaa SNMse maxaa laga baranayaa. Run ahaantii buuggan wuxuu xambaarsan yahay taariikh aad u ballaadhan oo ka horeysa xataa halgankii SNM. Dulucdu ha ahaataa SNM, laakiin waa taariikh aad u ballaadhan. Run ahaantii buuggan waxa ugu weyn ee aynu ka faa'iidaynaa waxa weeyaan, SNM horta maxay ahayd, maxay aaminsanayd, maxay u halgamasay? Kow, waxaynu ka faa'iidaynaa waa taasi. Waxaa kaloo aynu ka faa'iidaynaa SNM maxaa laga baran karaa. SNM waxaa laga baran karaa wax badan oo wanaagsan baa laga baran karaa. SNM waxa wanaageeda iyo quruxdeeda la ogaan karaa marka la barbar dhigo jabaadihii kale ee ka jiray geeska Afrika, deegaanka Soomaalida ka jiray, geeska Afrika ka jiray. Tusaale ahaan oo kale, marka aynu barbar dhigno SSDF, SNM muuqaalkeeda ku soo baxaya, TPLF, EPLF, SPLA, jabhadaha noocaasa marka aynu barbar dhigno SNM muuqaalkeeda qurux badan, siday ahayd, qaabkay u dhisnayd, ayaa laga faa'iidayaa run ahaantii oo u baahan inaynu hoosta ka xariiqno. Buugga idinkaan idinka tagayaa oo akhriyaya, laakiin waa meelaha aan rabo maxay ahayde inaynu maxay ahayde istul taagno. Buuggan waxaa kaloo laga faa'iidi karaa halganka shacabka iyo guushiisa. Marka uu halganka shacab leeyahay, sida uu guulaysan karo iyo sida muxuu ahaaye midho looga dhalin karo ayaa laga faa'iidaysanayaa. Taasina waxayna barasaa taariikhda SNM iyo SNM qaabkay u dhisnayd, qaabka xilka ula kala wareegi jirtay, qaabkay isu qancin jirtay, qaabka ay halganka u qaybsatay. Waxaasi oo dhan ayaa maxay ahayde laga faa'iidayaa buuggani. Tusaale fudud waxaa idinku filan SNM oo si fiiqan u qeexaya SNM cidda ay ahayd. SNM muddo ku siman 10 sano waxay bedeshay 5 gudoomiye, waxayna qabsatay 6 shir. Waa muuqaalka quruxda badan ee Soomaaliland ay leedahay, halkaynu ku celin karo ee aynu nisbayn karo inuu ka yimid maxay ahayde isqancinta Soomaaliland taalla inay kasoo bilaabantay maxay ahayde kaynta. SNM waxaynu ka baran karaa oo buuggana ku jirta tahayna inaynu ka baranno wadajirka iyo midnimada guusha lagu gaadho ayayna barasaa maxay ahaydeed SNM.
iyo maxay ahayd xogta uu ku soo ururiyay Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale buuggani. Buuggani waxaa kale oo aynu ka bararanaynaa halgankii SNM inuu ahaa halgan shacab, halgan la wada leeyahayna cidi ku suntaneyn, halgan inanka xabadda ridayay iyo cidda madaxda u ahayd iyo cidda shacabka ahayd iyo cidda dibadda joogtay ee sahayda soo bixinaysa, halgan ay wada lahaayeen inuu ahaa ayuu buuggani tilmaamayaa oo loo baahan yahay. Maxay ahayd inaynu isagana maxay ahayd aynu istultaagno SNM? waxaa maanta aynu ka haynaa buug aada u ballaadhan oo Cabdiraxmaan qoray. Waaxyihii kale SNM ama ciidan ha noqdaan, ama caafimaad ha noqdaan, amaba warfaafin ha noqdaan, ama siyaasad ha noqdaan, ama abaabul ha noqdaan, waxaynu u baahanay iyaguna inay xogtaasi ay la wadaagaan ciddii qori karta, haddii ay qori karaanna ay qoraan, ciddii aan qori karayna muuqaal ay iska reebto. Waxaa kaloo aan rabaa halkan inaan ka tilmaamo bini aadanku sidiisaba isku afkaar maaha, aragtida waa lagu kala duwan yahay. Buuggani waxa inoo qoray Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale, xogta uu inala wadaagayna waxa weeyaan waa xogtii kaystaneed ee SNM iyo xusuus qorkiisii. Haddii la rabo in la kritiigareeyo qodobkaasi hoostan ka xariiqaya, haddii aynu rabno inaynu kritiigareyno, waxaynu u baahanay in dood lagaga hortago iyaduna xambaarsan xogta uu Cabdiraxmaan inala wadaagay oo caddaynteedii xambaarsan, in run ahaantii lagaga hor yimaado. Waxaan hoosta ka xariiqayaa oo rabaa inaan ku soo gabagabeeyo halgankii SNM uu dhamaaday, dalka way xoreysay, shacabkay ku soo celisay, dowlad Soomaaliland la yidhaahdo oo maanta aynu arkano quruxdeeda iyo wanaageeda ayaa inoo dhisan, laakiin mid baa jirta aynu ogaano, halgankii wuu socdaa, kiyo wejiyo kalelana wuu socdaa, yaan loo daymo la'aanin halganka halkiisaa laga wado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mahadsanid Naasir, aad baad u mahadsan tihiin. Mar kale aanoo ku hadlaya afka Booba Yuusuf Ducaale, shirkadaha marti sharafta iyo cid kastoo ka soo qayb gashay oo caawa fadhida, waxaan idiin hibinayaa mahad aan duugoobin. Shirkadihii qaatay waxay muujiyeen social responsibility weeye, waxay ummaddu ka qaadeen bay ku soo celiyeen. Dadkana waxaan ka codsanayaa buugga inay iibsadaan, akhriyaan. Aniga saharakiin ahaan farxad, sharaf iyo maamuus gaara ii tahay 15 buug oo uu Booba qoray, 3 ka mid ah inaan la hago qudhayda iska mujaahidada. Dadku marxaladaha nolosha ee dhacaya qaarna makhraati bay ka noqdaan daawada, qaarna qayb bay ka noqdaan. Hadda waxaan arkayay Facebook roob la saxardiyay hadduu joogo, intuu buuggii soo sawiray buu yidhi alxamdulillah inaan intaaba joogay, ilaahay cimriga ha kuu dheereeyo. Marka caawi inaan makhraati ka noqone xusuusta, haddii laynoo soo gudbiyay inaan buugga iibsano, ayaan idin ku dhiirigelinayaa. Booba hadduu hore u ahaa halgamaa, haddana waxa weeyaan halgamaa iyo mujaahid qoraal ah iyo xusuus reeba, dhaxal badan buuna ka tegi doonaa jiilka soo socda u adeegsan doono. Si sharaf, karaamo iyo cisile ayaan adeera Booba Yuusuf Ducaale madasha ugu soo dhoweynayaa. Halayla soo dhoweeyo. bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada idinka mahad celinayaa sida ay ku soo horteen wakhtigiina qaaliga ahaa, idinkoo hargeysa magooyin ka yimid oo xasan dee yaxye baan garanayaa, iyo dad badan oo kaloo arkay meelaha ka kala yimaadeen, waa ku mahadsantihiin. ilaahay waxaan uga mahad celinayaa gaariga deeladiisii waxaa ku jiray koowaad ee dugsi mana qabyaaladii, markuu bilaabay digba waa digteedee deeladii waa kow, hadraawi baa daalacan ku soo galay, digba waa digteedee deeladii waa laba buu yidhi. Dhowr min markay soo galeen baa cabdiidaan soo galo, digba waa digteedee deeladii tiro male buu yidhi. Anna waxaan leeyahay caawa, marba waa markeedee, mahadeeba tiro male.
iyadoo buugga laydinka sheekeeyey oo dirir iyo naasir idinka sheekeeyeen wax yar baan ka odhanay in yaroo arara iga horeynaysaa waxba yaan laga xumaanin in lasoo qaado halganki yaan laga xumaanin inuu halkan dagaal ka dhacay in lasoo qaado yaan laga xumaanin waayo wuu ka dhacay mid foon xun baa ka dhacay mid dadnimo ka baxa ka dhacay naxariistii jannaalaas iyo raagowgaas nin lohon jiro gebi jiray ayaa wuxuu qabi jiray islaam barni la yidhaah barni baa dhimatay cid barni cidina uma kamay dilin raagay head ilaahay baa u timi dabeedna wuu seexan kari waayey raagi dabeedna gabigaa la doon doonaa xalay kololo aygii ma ledin kaamil reeruhu kub miyaan ka jabay biixiyaanka loo hayne kob abaar oo dhexe miyuu koora ila meeray halkaasu barni la maray dabeedna ilaahay imika waa la doon doonaa cali jaamic haamiil baa garanaysaanoo markuu xirsidhintay gobolkaa u dumay reerihii geriga booyilay geeridii xirsay sheegayeen gacal ha waayeene bal hadda waxaa ka warantaan hargeysadaasoo gacan aan naxariis leyntay madfac iyo b m e waxaanad garanayn u qaaday ugu xirtay oo aan cidi ka hadhin qofka imika yidhaahday aan lasoo qaadin aniga markii igu horreysay taariikhdeeda in badan baa meelaha aanu hadlayaa maqasheen in badan baa ay aragteen caawaay koowaa inay xaaskaygii mujaahid faadumo ay soo raacdo waa ay koow iyo caruurtii aan awowga u ahaa awal keligeen baan iska socsocon jiray laakiin tii waxay dareemayaan wixii ay soo mareen bay iyaguna dareemayaan aniga caruurteeda c v ga iguma jirto in caruurteeda hargeysa ku dhalatay qaaxay xamar bay ku wada dhasheen markaas xanuunkaasuu lahaa halganku marka iyadoon cidna lagu xumaynayn waa lasoo qaadayaa wax kale loo soo qaadi maaye kuwa aan iminka idinka sheekeynayo ilmihii yaraaye halkaa iminka ka qaylqaylinaya cadar baa la yidhaah uu baanu ahay kuwaasumaanu u baqaynaa wixii aanu soo marnay iyo kabihii aanu soo barkanay inaan soo barkanay hadraawi baa 2004 maruu akaadimiga loogu yimid uu suugaanta wanaaggeeda iyo ka sheekeynayey ayaa wuxuu soo qaaday beyd uu lahaa allaha u naxariistay sayid maxamed cabdilla xasan darwiishkii hubaysnaa sayidku isagoo suugaanta ka hadlayay iyo wanaaggeeda ayaa wuxuu yidhi haddii aanay luulidu taxnayn labacu waa been buu yidhi haddii aanay luulidu taxnayn labacu waa been luuli iyo labac suugaan raandhiis leh oo duug leh iyo labac wax aan waarayn hadraawi maalintaa labaca wuxuu igu sheegay madaahir kontonadii iyo lixdanadii dumarku waxay isku qurxin jireen oo iska markiiba jabi jiray oo qosol kujab bay odhan jireen marka waa iska qosol kujabkaas cabdilaahi suldaan baa mara 4 sannadood kadib isirii sugaanta ka sheekeeyo markaasaa wuxuu yidhi labeen midaan lahayn wiilal baa lula xuseenow labeen midaan lahayn wiilal baa lula xuseenow lis buuse gabaygu kala leeyahay iyo leex aan kaa degin isaguna wuxuu soo qaaday lis iyo leex buuggan caawa idin hor yaalla maaha midaan anigu ku faanaye waa geylan wadareed oo halgankii hubaysnaa ee siyaasiga ahaa ee shacbiga ahaa ee dib u xoreynta qaran ee ay snm horseed ka ahayd ayuu ka sheekeynayaa saasuu macno ku samaynaya waa laydiin sheegay 4 geedyo hore ayuu ku bilaabmayaa oo tix iyo tiraaba ah waa goglan iyo guryasamo intaanu ingiriisku iman ama gumaysigu iman dabeedna goljanno 3 masraxyadood oo ku jiray oo gudcur iyo gurac iyo gurayo maxamed siyaad baraha ayuu ka sheekeynayaa halkaa guray baan ka qaadayaa oo afgembigii dabeedna snm baa ka dhalatay sidaasuu buuggu ku bilaabmayaa dabeedna snm sidii ay ku dhalatay 1987-1988 anuu snmta dareen baanu aqaanaa u kala gudbayey muqdisho dhowr meeloodoo 3 xagal noqonaya ingiriiska ama yurub khaliijka oo jiddi xudun ahayd
gobolladii waqooyi iyo muqdisho intaas dareenaysa iyo gudbayo telefoon iyo warku kala baxayay oo lalahaa sidee baynu wax isaga dhicinaa ayaa SNM-ta ka dhalatay. Dhismihii SNM-ta ku xiga dabeedna wixii ay xeeran lahayd qaar baa markay aniga imika ay arkaan bay iska odhanayaan waa SNM-tii oo war SNM-tu imika ma jirto markaasay jirtay. anigu waan ahaan SNM waan ahaan jiray, Mujaahid Maxamed Kaxiin baa ahaan jiray, Cabdiraxmaan oo Cali baa ahaan jiray, Muuse Bixi baa ahaan jiray, Siraanyi ahaan jiray, laakiin ti ma aha iminka ma aha, waayo xisbi urur buu ahaa, barnaamij siyaasi buu lahaa baa lagu shaqayn jiray, dastuur buu lahaa baa lagu shaqayn jiray, taasaa SNM ka dhigaysa. Marka SNM ay sideed isu maamuli jirtay, sideed u shiri jirtay ayaa meesha ku jirtaa. Waxyaabaha ugu badan ee ugu jeceshihiin waxaa ka mid ah isqabqabsiga SNM ayaa aada uga heshaan markaa qayyalaysaan iyo oo kuwii oo weli way ishaystaano waxaynkaas haddana taariikhda ishaysadka ma garanaysaan. haddana ishaydkaas ishaysadkaasi inkastuu dhacay wax dhibaato ah annaga naguma hayn waayo waanu hayn jirnay oo maydaan maqal intii aanaan soo gelin 88-kii SNM baa laba u kala jabtay iyo laba meelood bay ku kala dhawaaqday iyo saddex bay noqotay waxaynkaasa maydaan noqon jirin. in yar baan idiin faa'iideynayaayo ishaysadkaasaan in yar idinka sheekeynayaa waayo 23 sannadood baa ka soo wareegay waa waqtigan gaaladu ay tirado oo lasoo faqaa taariikhda. shirweyn aanu ka baxnay waa shirweynihii shanaad ee SNM March 10-keedii 78-kii waanu heerar kaga baxnay. guddi fulineed baa la dhisay, guddidii fulineed cod baa golaha dhexe loo weydiiyey, 14 way ogolaatay, 20 way diiday, mid wuu ka aamusay, sidaan iminkaba baasha uu yidhaahdo guddoomiye una muuqdeen. iyo saleebaan iyo guddidii 20 cod baan ku diidnay, 14 way ogolaatay. guddoomiyuhu waxay noqotay inuu mar labaad soo dhiso guddi la talisana waanu u saarno Muuse Bixigan iyo Cabdi Xasan Liibaan iyo Ismaaciil Xaaji Cabdi iyo Muuse Giire iyo ayaa ka mid ahaa. dabeedna guddidigu nagu soo celiyay 12-kii March iyadoo in yar xogayaashii mid halkan laga qaado halkan la geeyey laakiin tii isla dadkiiya. saddex cisho kadib guddidii aanu 20 ku diidnay waxaanu ku ogolaanay 34 cod midna uu ka aamusay. dabeedna waxaa soo noqday dad waalan baa. haddii aanu sida kale yeeli lahayn baan waalaan lahaynba. waayo shirweyn aanu ka soo baxnay 20 cisho ka hor guddoomiyahana doortay shirweynaha. dabeedna golo yaroo dhaco cantayna ayaa haddana xilkii ka qaadaya caqli maaha. dabeedna waxaa la yidhi hal loo ogolaado guddida. horta haddaan maqashaan SNM baa isqabsatay halkaasaa nalaga raacay. nasiib wanaag mid gunta ka yimid mu ahayn mid dusha ka yimid ayuu ahaa laakiin waanu haynay waanu contain garaynay annagoo iswadanna oo kala lulana aanu isqabqabsanabe waayo waan la socday guddoomiyahoo qoladii burca ka gelaysayna raamaalay ka gashay qoladii kalena kaba qori ayay ka soo gasho intaba goobjoog baanu ah. inahaasuu ka sheekeynayaa sidai SNM si xukumi jirtay buu ka sheekeynayaa shirweynihii aasaaska 6 April shirweynihii koowaad London, kii labaad Nazareth, kii saddexaad Harar, kii afraad Jigjiga, kii shanaad Harar haddana, kii lixaad Beledweyne. sheekadii inantu idinka sheekeynaysay islaan hangool sidato bacihii jaadkee Beledweyne shirweynaha lagu cunayay 14 neef baa ku dhintay. islaantu waxay aada uga xumayd 14 neef baa dhintay waa bacihii jaadkee la tuuray. markaasay tiri hooyo weli miyaa shiraysaan waxay jeclaan lahayd inaan ku yidhaa maya dabeedna islaanti waxaan ku dhahaayo weli ajendayaashii waan dhammaanay. markaasay waxay igu tiri waxaan idin weydiiyo waxaanu nahay markaa 314 nin baanu nahay oo kii timaacada iyo kii caruurta ahaa iyo dhiidhii gogosha qaadaysay iyo wax weli ugu jiraan. islaanti waxay tiri hooyo waxay garan weydeen ragga qaarna dagaalka u dira qaarna raggaa dagaalka dagaal tegey waxa uu doonaan waa barnaamijkii siyaasiga ahaa ee SNM-kaas.
cid dagaal tagta ciddaa dagaalka tagtay cid waxu doonta maxaa loo doonayaa dawadii arrimihii dibadda warfaafintii maxaygii sidan mahmahun baa la furfurayaa uno islaantu political programkii ma soo dhigtay meesha waa doorkii ay haween ku lahaayeen waxaan garanayaa gabadh faayse la yidhaahdo xaaj cabdilaahi faayse dheer baa laohan jiray way dhimatay allaha naxariisto cabdiraxmaan tuur oo goobtii dhaawaca booqanaya ayaa waxay ku tiri maalin maxamed siyaad barre wuu diran yaqaanay dumarka ee idinku ma diran taqaaniin dumarka marka anigoon hadalka idinku dheeraynayn waxaa ku jira buugga saddex booqasho oo guddoomiyaha s n m axmed maxamed maxamuud silaanyo uu soo booqday mustaxiil booqasho meel eegi la yidhaha intaanu ka tagnay aanu wardheer iyo walwaal tagnay dabeedna intaanu laandheer soo marnay iyo biciidyahan dhexdiisa dhul arri dhulbaantiyo qararo aanu bari kaga nimid dabeedna halkaa intaanu ka baxnay aanu dambal iyo araabi iyo marnay oo diri dhaba tagnay ibraahim migaag baan halkaa iska raacno haddana baarri baanu tagnay saddexdaa booqasho waxaan qoray 1986 waxaan teebgareeyey 1992 waxaan kombyuutarka geliyey 1999 markii akaademiyada la geeyey waan xasuustaa oo bulxan baa intuu 10 kombyuutar soo iibiyey buu dhigaa kombyuutar literator maraysay gacanta wada taagan shoo wada garaac yaqaanay anu maan aqoonsa anana taagan waxaan jiraa intaasoo kombyuutarada waa lagaa reebaa mid sheekh maxamed la yidhaahay oo reelaas qoray oo nala joogay oo cilmi baadhaaba gebli deganaa markaa waan soo qaadi jiray waan celin jiray halkanaan kasoo intaan ka rabo waxba ka qadayn jiray gebli markaan joogaan kolba telefoon u diraa ama warqad yaroo markaasaa marka la furayo xaggee la taabta marka la xidhayo siyaa la yidhaha kuwaasaan ku garaacay dabeedna waxay xiga heshiiskii mingistii afweyne 1992 baan isniintaani xusuustu kaa dhammaanin detailskii si aad u xasuusato qor 250 beji baan ka gaadhsiiyey dabeedna teeb baan ku qoray maxaa ii yaalla oo faylashaygu jira iyagoo gacana iyagoo typewriter ah iyo iyagoo kombyuutera markaas marka xanuunkaa iyo dhibtaasi lahayn waan qaldami karaa wax waan iloobi karaa waxa furan halkaana sax kumaad ahayn taana waad ka tagtay way furanta oo qoraal ah waxaan furnayn inan yaroo soo qayalay intuu sidaa u qabto buuggaasu sidaa yidhaahdo buuggaa ma aragtaa chapterkaasi horta gebigiisa waxba kama jiraan waayo ma odhan karo xaqna igu malo dee xurmo iyo xaq dhowr buu qoraal ku leeyahy anu maan hadline anugu waan qoray waaban jeclahayba horta kuwan innaqday ayaa inay telefishinka soo taagan saa iska yidhahdaan waayo wuxuud waa ka kac markaa aniga buggaygu oolaya markaa wixii aan qalday iyo wixii aan xumeeyey wax badan oo xurmo iyo xaq dhowr iyo inaan muddo dheer ka sheekeeyo u baahnaa baa ku jira sheekada dhakhaatiirtaa ku jirta sheekadii warfaafintaa ku jirta sheekadii abaabulka si dadka loo abaabulayay baa ku jirta nin baa markaan soo gelayay weydiinayay isgaadhsiintii isgaadhsiintu qoraal bay lahayd isgaadhsiintu raadiyo bay lahayd isgaadhsiintu idaacad bay lahayd dee isgaadhsiin baa jirtay gudaha ah oo markaynu leenahay halgan dadweyne macnaheed waxa weeye dadkaa dagaalamayay kii madaxtooyada xamar xaadhayay wuu dagaalamayay warqaddii geerida ee morgan ee maxamuud sheekh musihi lawyerka ahaa ee xamar joogay london joogay ingiriiska u bedelay the letter of death of morgan marka warqadda la qoray waxaa la qoranaya ku socotaa hebel hebel ogeysiin hebel hebel ogeysiin hebel hebel dabeedna mid walibay ka ku socoto sidaasaa loo tigareeya nuqulka annaga diri dhaba iyo xarumaha iyagii noogu yimid kii madaxtooyadu ahaatee arkiifyada madaxtooyada laga soo saaray ta guriga ummadda laga soo saari jiray marka dadaalna furan waa mahadsantihiin waxaanu isku daynay intaanu soo koobi karna aanu soo koobno si aa u ogaataan aan s n m siyaabahana imikarnahay aanay ahaan jirin wasalaamu calaykum.